وفدقان او قامين يوم مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا محمد عبد الله محمد فرماجو اياوان ببحي دلك مرايكن كسيا وقاقب قلان مرايتدي تطبعتني افراد اي قلها قود اي قرمد مدوبي انتو مدحوينها وسكا ببحين قرون كدياردها اي مقالدة مغتشو وحا ورباين تلاها اللي وزير دولها ريمها دبادة صوماليا عبد القادر احمد غيري وحو نكور بحيي وجدد السفر كمدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا مدحوينها دولة فدرالك صوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو هي مانتا سفر شقاء وغبا حي مقالة نيويورك يؤسقي وفدي وحقامينا سيقول كقيب قلي دونا كلنك قولاها قوذة قرمدي مدى بيسان الله كفر مدونا لبدا مع الموضوع سوصعتا دولير هذا نيويورك madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo fursadadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Mareykanka qaybo ka mid ah maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayay saaxadda caalamka madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursadan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay in Soomaaliya horkac weyn sameynayso in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha siyaasadda iyo amnigaba ah iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda haddii la yiraahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka dowlad wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo loogtiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon Raadiyo Telefishanka SBC Muqdisho.